waxaa xaalad deganaansho laga dareemayaa goobihii ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helayay ciidamo cadaan ah. Waxaana la sheegay deegaanka Mubaarak oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose in xaaladiisu maanta ay ahayd mid aad u deggan, iyadoona la sheegay dadkii horey ugu barakacay deegaanka in dib ay ugu laabteen. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaan weli ka hadlin dagaalkii maalmadii shalay ka dhacay deegaanka Mubaarak oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose.